calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadan nagu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furud oo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo qamis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah gudoomiye mooday oo la go'doomiyay kadib markii laga warheelay inuu shirqool xoogan u dhigay madaxweyne farmaajo mooshina uu waday isla markaasina go'doon kadib magaalada Nairobi aaday sida ay calansida media xog ku heshay waxaa culaysyo badan oo la saaray shaqada baarlamaanka isaga joojiyay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Cabdiwali Sheikh Ibrahim Muude oo qaraabo la ahaa Fadi Yasiin isla markaasina doonayay in muddo ahay inuu halkaasi dhulka la jaro madaxweyne farmaajo wararka aan helayno ayaa sheegaya in filo Soomaaliya iyo gudoomiye Mursal ay si wadajir ay ugu sheegeen in aysan ku qabin kalsooni buuxda isla markaasina uu abaabulay qorshe ay baarlamaanka ay go'aan uga gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya maadaama uu waqtigooda dhammaaday sidoo kalena uu khilaaf jiro xooggan oo ka dhexeeya asiga iyo madaxweyne farmaajo Fadi Yasiin filo Soomaaliya ayaa sheegtay gudoomiye Muuday in ay heleen xog tilmaamaysa inuu abaabulay xildhibaano mucaarad ah oo qorsheeyay diyaarinta mooshin ay ku magac dareen badbaadada qaranka kaas oo qorshaha ahaa in xilka looga qaado madaxweyne farmaajo kadib muddo kooban lagu qabto doorasho Soomaaliya iyadoo ku sima laga dhigayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina waxa ay rabeen in hal maalin oo qura mooshin keenaan xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaasina mooshin xilka looga tuuro madaxweyne farmaajo Cabdiwali Sheikh Ibrahim Muude ayaa hadda haawanaya xafiiskiisa waxa uuna fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka iyo dad kale waxaana la sheegayaa inuu iska furan yahay xafiiska halka markii uu hore uu furaha isaga qaadan jiray gudoomiyaha ayaa la sheegayaa inuu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay Nairobi waxaana sidoo kale dhacday in isagoo jooga dalka isla markaasina maqan yahay gudoomiyaha uu shir gudoomiyay ku xigeenka labaad ee Mahad Cabdalla Cawad weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay gudoomiye Cabdiwali Sheikh Ibrahim Muude balse muddooyinkani kama soo muuqan warbaahinta iyo fadhiyada baarlamaanka isagoo maqan iyo isagoo joogaba si kastaba ha ahaatee go'doon xooggan ayaa la geliyay gudoomiye Muude oo in muddo ah buugaagtu qaadi jiray madaxweyne farmaajo isla markaasina go'aamadiisa ku shaqayn jiray si kastaba ha ahaatee Muude ayaa la ogyahay in waqtiyadii u dambeeyay uu khilaaf xooggan uu kala dhexeeyay farmaajo Fahad Yasiin Fahad Yasiin ayaa la doonayaa in booskiisa lagu wareejiyo ama nin kale uu wato Fahad Yasiin lagu wareejiyo booska Muude Muude ayaa asigoo jooga baarlamaanka federaalka Soomaaliya gabi ahaan laga xayiray maadaama laga warhelay in uu qorsheynayo in madaxweyne farmaajo uu xilka ka tuurayo dhinaca kale Cabdi Xaanshi oo lagu qanciyay afar xubnood sida ay la xog ogaalahay u sheegeen warbaahinta afar xubnood oo ka socda dhanka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ayaa lagu dari doonaa guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi oo ay dowladda horey u magacowday ilaha xogta siiyey warbaahinta waxay intaasi ku daraysaa in fahamkan lagu gaaray magaalada Garowe oo ay ku shireen dhinacyada isku haya arrintaasi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaanshi Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Mahdi Guuleed ayaa kulan ku yeeshay Garowe intii uu socday shirkii ay soo qabanqaabiyay hay-adda Heritage waxaana lagu gaaray isfahamka ah in afar xubnood la siiyo Cabdi Xaanshi laguna daro guddiga hadda jira Cabdi Xaanshi Cabdullaahi wuxuu horey si cad uga soo horjeestay guddigii ay dowladda magacaawday isagoo ku dooday inuu yahay qofka ugu sarreeya ee matalaya dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi isla markaasina uu xaq u leeyahay inuu soo xulo guddiga doorashada balse sida la tabinayo waxaa lagu qanciyay in afar xubnood loogu daro guddiga sida muuqata guddiga ay dowladda magacaawday ee qaabilsan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi way shaqayn doonaan maadaama isfaham laga gaaray guddiga doorashada heer federaal oo ay dowladda magacaawday aan lagu wada qanacsanayn waxaana si cad uga hor yimid dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu wax ka beddelo qaabka loo wado guddiyada doorashooyinka kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka iyo musharaxiinta dhinaca kale jeneraal Xuud oo sheegay inuu maxkamad la tegi doono ciidamadii rasaasiyey banaanbaxayaashii baladweyne jeneraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha jabhada ka soo horjeeda qaabka loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabeelle isla markaasina ciidamo fara badan ku haysta duleedka magaalada baladweyne jeneraalka ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii ciidamada booliiska Hirshabeelle ay ku dhaawaceen rasaas ay ku fureen xilli ay baladweyne ka dhigayeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle iyo dad ay ciidamada xireen dhaawacyadani uu booqday ayaa waxaa ka mid ah haweenay lagu magacaabo Nimca Caalin oo ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay rasaastii ay fureen ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle
هذا كوبان او ورباهين تسيي ايا وحا او كوشيغي ان ايسان هالكاسي او غهارينين عيدا مدي دادك شعبك اهي الرساسيي وحانا او شيغي ان اي محكمت لتيكسان دونان فضلا دب او داور كيني هوري اي عالان سيدا ميديا حوك حساسية فضيحات كو صوبة حدي مدحوين فرماجيس لمركاسين عبسي او كو قب سراكيش بيلا هكالي ايا اي منك وحاو بلاوي سراكيل كو بيل اهي اي نو كو صوبة دلو الالا دا فيلا صوماليا فرماجة او سرقال اي اسكو جوفيهين امغا عاوي جاغو او كو صوغة يو امنيجيسا فيلا صوماليا warqad ka soo baxday taliya xoog dalka Soomaaliya oo dhawaan raaga oo uu ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu bedelay Maxamed Cadow Cali Sanka oo ka mid ahaa saraakiisha ay madaxweyne Farmaajo isku jufayeen una isticmaalay dhibaateynta shacabka iyo burburinta maamulka Jubaland ee gobolka Gedo waxaana loo bedelay ururka 38aad oo ah ururka howlgalka madaxtooyada filaa Soomaaliya waxaana booskiisi loo magacaabay Cabdirashiid Cabdullaahi Shire oo isna ay madaxweyne Farmaajo isku jufayeen ninkaasi oo laga keenay Toronto dalkaasi Canada calaamada media ayaa ogaatay sida aan xogta ku helnay waxa mugdi soo kala dhexgalay kulan jiis mareexan iyo madaxweyne Farmaajo kadib markii ilaa 5 jeer diyaarado ciidan ka qaaday magaalada Muqdisho oo geeyay gobolkaasi Gedo lagu soo raray qaad oo leeyahay kulan jiis mareexan oo lagu iibiyay magaalada Muqdisho waxaana lagu qiyaasay in kulan jiis mareexan uu ka sameeyay keenida qaadkaasi adduun lacag oo gaaraya $500,000 taasoo markii uu ogaaday madaxweyne Farmaajo bilaabay in uu soo bedelo Maxamed Cadow Cali Sanka oo si toos ah ugu amar qaadan jiray kulan jiis mareexan isla markaasina iminka loo dhiibay ilaalada madaxtooyada filaa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa ka aamin baxay ciidamada kasoo jeeda beelaha gobolka Banaadir gaar ahaan beelweynta Hawiye wuxuuna bilaabay qorshe uu dhammaantood uga saarayo magaalada Muqdisho isagoo filaa Soomaaliya ku soo xariyay ciidan ay isku jufayeen kuwaasoo uu aaminsan yahay in ay ka difaaci karaan markii uu boobo doorashada isla markaasina dagaal uu ka dhaco xamarsi kasabaha ahaatee fadeexadani ayay ku soo baxday madaxweyne Farmaajo waa uu ka aamin baxay saraakiishii kale ee beelaha kale isla markaasina beeshiisa ayuu saraakiil ka dhigtay oo ilaalinaya madaxtooyada filaa Soomaaliya Farmaajo ayaa doonaya inuu doorashada boobo isla markaasina dagaal haddii uu dhaco raggaasi oo ku gambado dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasamaa oo qaaday tallaabo yaab leh oo aan horey loogu baran musharaxiinta mucaaradka سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسم او اهو قام يا حسب قوة جر اياد تاقير نقالة كدل بدي شعب الصوماليات اسوغو سي توس اي بلشادة او قدل بدي ان اي هيل اي هوب اللقرب استاقان سي او او قولي استو حلك مدحوينا صوماليا موقال او اسكا صدو بي سياسي قاني ايا قيبه دنبل لغو صوبان ديگي اكاونا دا اي اللمبرها دا او قدل بنا يو ان اي تاكولا دو دا او صوماليان داد كدو نيهو قامين تيسا waxaan caawa si toos ah taageero weydiisanayaa ayuu yiri shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan dal iyo dibad walaalayaal sida aad ogtihiin ma jiro olole doorasho oo ka maarma garab istaaga dadkiisa adduunka oo dhan waxaa looga dhaqmaa in dadka u tartamaya xilka madaxtinimada ay taageero weydiistaan dadkooda ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu meesha ka saari doono caadada ah in dhaqaale doorasho lagu galo la weydiisto dalal shisheeye taas oo sida uu sheegay meesha ka saareysa in dalku qaato go'aan masiiri ahi oo madax bannaan waxa ayaan darro ah inay caado noqoto in lagu faano taageero ajnabi iyo dhaqaale laga helo dowlada shisheeye taas oo keentay in qof kasta oo xilka Soomaaliya ku soo baxa uu maxbuus u noqdo ciddii taageertay go'aanadiisii isla markaasina lacagaha uu ka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkiisa ku sii daray annagoo ka duuleyna inaan ka xorowno taageerada ajnabiga iyo gacan horsiga shisheeye iyo in go'aan keena nala yeesho ayaan shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay nagu taageeraan wax kasta oo ay noo awoodaan si go'aanka iyo talada ay shacabka Soomaaliyeed u yeeshaan ayuu yiri dhinaca kale Allah u naxariistay wariyihii hore ee BBC-da Axmed Cabdinuur oo geeriyooday Allah u naxariistay waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday wariyihii hore ee idaacadda BBC-da laanta afka Soomaaliga oo maalmahan ku xanuunsanaa halkaasi wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Cabdinuur uu u geeriyooday cudurka safmareenka ee caabuqa 19 kadib markii 16 maalin uu la xanuunsanaa الله هنا حريست أحمد نور أيا كمد ها ورياشي كسو شقيه راديو مقدشة سيدو كلا وحا أو كسو شقيه إذا عد بي بي سيدا لانتا أفكا سوماليغا أحمد عبد النور أيا بي بي سيدا كسو بيري بشي جون سنة دي كون سغال بقل سغاشاني اللحدي وحون النقضي وريه لانتا أفكا سوماليغا إي مقالة مقدشة
qoraankii sanadkii 2019 ayuu ka fadhiistay shaqada BBC-da Soomaaliya maadaama ay laanta afka Soomaaliga barnaamijyadeeda London oo dhan u wareejisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay geerida Axmed Cabdi Nuur isagoo ugu tacsiyeeyay eheladii iyo saaxiibadii uu ka baxay. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyskii asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee. Wariye Axmed Cabdi Nuur oo ka mid ahaa tiirarka warbaahinta Soomaaliyeed waxa eebbe uga baryayaa in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo ehelkiisana Samri Iimaan ka siiya, ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.